taliyihii hore ee hay-adda sugidda qaranka Soomaaliyeed ee Niisa Cabdullaahi Sanbaloolshi ayaa sheegay in ciidanka qaranka la kala saaray. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuuna ku eedeeyay in markii uu xilka qabtay ay ciidamadu kala noqdeen door qaybood Sanbaloolshi. Taliyihii hore ee hay-adda sugidda qaranka ayaa soo hadal qaaday ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku kala sugan gobollada dalka. Waxaana uu sheegay in ciidamada gobolka Gedow ay u taliyaan shakhsiyaad ku hayb ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markii ugu horeysayba process Soomaali uu nacmahayn. Markii la soo noqday oo lagu heshiiyeyna waxaa bilaawday isqabqabsi, isfahamwaa iyo wada shaqayn la'aan markiiba ku baahday dalka oo dhan, qaasatan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya. Hadda transitional national security plankaas la sheego qof Cabdi Saciid iyo Farmaajo ahayn oo ugama jira horta. Axmed Madow waa kan, Saciidna waa kan, madaxweynayaasha kale waa hal qof oo bini'aadan oo nimankan meeshan fadhiya loog dhaq qaraxa la sameeyey waxaasuu ku leeyahay. Issue qarax la joojiyey ma ahan, issue waxa waaye Soomaaliga, dadka Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed hoggaaminayso oo gacmooda jiray wax ku gooyaana dadka Soomaaliyeed oo dhan uu gacan siinayo ayaa la rabaa in la wajaho khataraha amniga oo qaranka. ciidan qaranna sida hadda kuma shabaab kuma guuleysan karin, ciidan qaranna kuma dhisi karin. Annaga ciidanka qaranka waxaan ognahay madaxweyne Farmaajo markuu imaanayay ciidanka wuxuu kala saaray wax la yiraahdo tiimkeenna iyo tuugada. Wax la yiraahdo tuugada waxaa ka mid a ciidamada deegaanka, qaasatan shabeellada dhexe, shabeellada hoose, banaadir, hiiraan, ciidamada ka soo jeeda oo xoreeyey xabadda ka bilaabay state house-ka afkiisa kuna geeyey xagga Jalalaqsi, xaggana Baraawe. ciidankaas waxaa loo yaqaan ciidan tuuga ah oo Mooryaana oo qabiila oo waxa shabaab sida loola dhaqmaayo si ka daran loola dhaqmaayta. ciidamada kaleeto oo laga keena Gedo, Galdogob, meesha la yidhaahdo Buuhoodle, Caabudwaaq, ciidamadaasna waa ciidamo qaran. ciidankana si nominaal u jiraahe waxaa gacanta ku haya kasoo qaba hadda ciidamada Gedo ka jira waa xoogga dalka Soomaaliya la yidhaahda, nin la yidhaahdo Kulana Jiis oo madaxweynaha ay ilmaadeer yihiinana madax u ah, ninkaasu tago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna mara ma hoostago. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, Raadiyaha UTV City, magaalada Jowhar.